Dowladda waddankaasi Taiwan ayaa jawaabada ka bixisay hadalla ka soo yeeray dowladda Shiinaha iyo Soomaaliya oo cambaareeyay xafiisyada diblomaasiyadeed ee ay isdhaafsadeen Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Taiwan. Wakaaladda wararka ee Soomaaliland ee SOLA ayaa soo xigatay afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Taiwan oo Khamiistii si adag uga jawaabtay naqdigii ka soo yeeray dowladda Beijing, waxaana sheegtay in Shiinuhu aanay weligood maalin keliya ka talin Taiwan, isla markaasina aanay xaq u lahayn in ay matalaan shacabka Taiwan amaba ay farageliyaan dalalka ay Taiwan xiriirka la sameynayso. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee waddanka Taiwan, Joan U, waxa ay intaasi ku dartay in fikradda ah Soomaaliya waa mid iyo Shiinuhu waa mid ay yihiin waxaan suurtagal ahayn. Waxa kale oo ay ku dooday in hadalkii Soomaaliya uu ahaa mid ay ku dheliyeen dowladda waddanka Shiinuhu. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Taiwan waxay caddaysay inay Jamhuuriyadda Soomaaliland qabsatay 3 doorasho tan iyo markii ay xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya, waxaana iftiimisay in Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Taiwan ay sii qoto dheereynayaan cilaaqaadkooda oo ay ku sifaysay in uu ku salaysan yahay qiyam wadaag xornimo iyo dimuqraadiyad. Waxaa kale oo afhayeenka Wasaaradda Kharajiga ee Taiwan ay bayaamisay in dalalka Ingiriiska, Denmark, Itoobiya, Turkiga, Kanada iyo qaramada midoobay midowga Yurubna ay xafiisi ku leeyihiin Jamhuuriyadda Soomaaliland. Warbixintan waxaa diyaariyay Cumar Maxamed Faarax oo ah agaasimaha wakaaladda wararka ee SOLA.